محاكا جرائن قنصول لو مغا عابشين حولي او كميدا دادك سيدا وين عانكا ودا حاه براها بلشدا ورالي سلادا حمريا ايا شيقيا ان لو مغا عابي قنصول كا اماراتك عربتا وارين ياب كيدا لهدي لو مغا عابشين حولي قنصول كا اماراتك عربتا سبب الحيرة ان اماراتك عربكا ايتاي ودن مهيمة او سياسيا يسيدو كلا مباديدا كردنكا اح ايهين كوا آد يا هادو علوس نين يوتوبرا uma maleeyay in siyaasiyan arintaas uu go'aamin karo balse xanto ayaa waxay sheegaysaa in Shiino Culay loo magacaabay oo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abaalmarinayo inta uu miidiyaha ka difaacayo iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiib dhow yihiin hadaba arintan maxaad u maleeyaysaa in loogu abaalmariyay taas ayaa u muuqata in Shiino Culay maadaama af iyo adinba uu baraha bulshada si weyn uga taageero إن ناس نوچين لوغا سمينيو وحان لسعوني إن دولادة حسن شيخ محمود عيسان ديه يوغودن بيسي كودا غاقيسي فلالا حررا كي فاملي كيدا اه يا كي ماركتاي تاقيربا إن سيوين وحيوو بعضو عيسينيسو ويسان مهيم با أحاين إن قوفكاني او ماركاسي وحبا اوسان قبان كارين كي وحان قبان كارين واباك اوغو مهيمسان او يحلو ديبايان سي لاميدا إني هالكا كوناس نوچيان او ميد كالانا ودوش السره كمامشو haddaba daahir ala saw oo ay saaxiib dhow yihiin ayaa isaga ku dhisa Shiino Culay oo hambalyeynaya muqaalkiisana aan idin daawadsiyo dhiga halka waxa uu hambalyeynaya Shiino Culay oo loo magacaabay qunsulka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta masha Allah lama yaabana siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay tahay mid maaragtay halisteed leh oo qofkii aan waxba qaban karin waa midka loogu jeel yahay oo meel muhiim ah loo dhiibo waxaan la soconay in general goobe lagu magacaabo oo ciidanka qalabka sida ninka la sheegay sarkaalka ugu sareeya ee dowlad Soomaaliyeed dowladdi dhexe ee burburtay ka dambeeyay in maalin dhaweyd loo dhiibay wasaaradda haweenka oo ay ka dhimatay Allaahu raxmade Khadiija Diirye oo arrin halkaas yaab kadale Shiino Culayna waxaan la soconaa in markaasii la geeyay Imaaraadka Carabta balse arintaas ilaa hadda lama cadeyn oo si official ah miidiyaha looma soo dhigin hadaba saaxiibyal si aad ula socotaan dhacdooyinkeena dambe halkan aan dib soo gelin doona in dhaweyd waan kala mashquulnay sababa iyo sidoo kale xaalad duunba halkan aan dib wararkeenii boorka wajufi doona si aad ula socotaan YouTube-keena Hogol News subscribe no sare isu kala baraha bulshada qaybaha kale aan ku leenahay